barqawna asxaabi sida u dhigtiin maanta ciyaaraha jira sida liliga ee liikaabka iyo seraag waxaan ka soo qaaday 13 kooxood ee Burnley Tottenham ayaa double chance ah Liverpool sidoo kale double chance Stoke City Brentford double chance West Ham Manchester City ee double chance Mallorca iyo Sevilla kale inay kala batsaan ayaa rajaynaya sidoo kale Real Falcon iyo Barcelona inay kala batsaan Real Betis double chance Real Madrid Betis Juventus double chance Sampdoria iyo Atlanta in kala Betis Roma double chance Empoli Inter Milano Inter Milano double chance Leicester City iyo Brighton half Albion over one goal marka waxaad rabin waa ka saari kartaa waxaan ku dari kartaa in shuwaaka sahal laga faa'iideysto YouTube kana subscribe no saara kanbaalkana furo si aad u noqoto daawada ugu horeeya mahadsanid.